بسم الله الرحمن الرحيم بيان كسو بحي رئيس الوزراء حكومة فدرالك الصومالية كدي مركي رئيس الوزراء حكومة فدرالك الصومالية محمد حسين روبلي وكاركي ورباهينتا ورقد بالمرسان شروع للدلكة وكسو بحي حفيز كمدحوينها وحاوصوه ساري بيان كان كو كحد قدب كشرعيقا ورقد كسو بحي مدحوينها عيوان كيدوها هكينتا أولها وزير كواد يدردر قلينتا دورشاد الدلكة واميت سيعت وهرر مرسان دستور كميلغاركا قرنكا وحونا سعد وقوب بين أبورتي قضب كأسديتين التضباط يساقاشانات دستورك وان ميلنا لوغا حسن إن مدحوينه أفاري قلين كرو أو ذاها دستوريك إيريز الوزارة هي حكومة ديسا لابو مدحوينه سيكو تلقل وقوتون تاي قضب كسقال يساقاشانات دستورك حرفيه يسا A, B, C, D, E, F, G, H كواس ودمان توتقيا حيا إن حكومة دو أي أود بوحدة أولا يدهاي دجنت سياسة دقود ee xukuumadda iyo dhaqan gelinteeda ogolaashaha iyo fulinta xeerarka maamulka diyaarinta miisaaniyad sanadeedka iyo xisaabaadkeeda dhaqan gelinta shuruucda iyo sugidda nabadgelyada dalka ilaalinta danaha dawladda magacaabista iyo xilka qaadista saraakiisha sare ee dawladda waxa sidoo kale madaxweynuhu u jabiyay qodobka boqolaad ee uu ra'iisul wasaaraha awood u siinaya magacaabista iyo xilka qaadista golaha wasiirada madaxweynuhu waxa uu jabiyay qodobka 103aad ee dastuurka ku meel gaarka ah oo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadiisu xaq u siinaya in ay hayaan awoodda fulinta ee dalka inta u dhaxeysa taariikhda doorashada guud iyo marka la dhaariyo ra'iisul wasaare cusub iyaga oo waajibaadkooda u fulinaya si cad golaha xukuumadda afar madaxweynuhu waxa uu iska indhatiray qodobka 19aad ee dastuurka oo qeexaya muddada xilhaynta madaxweynaha oo ah 4 sano oo ka bilaabata maalinta xilka loo dhaariyo kuna ekayd 8 Febraayo ee sanadkan isagoo isku dayaya in uu farageliyo awoodaha dastuuriga ee xukuumadda si uu abuuro fowdo iyo deganaansho la'aan shan hadaba iyadoo laga duulayo sareynta sharciga ra'iisul wasaaraha isagoo xiganaya qodobka 4aad faqradiisa koowaad ee dastuurka oo qeexaya xukuumaddu inay u hoggaansamayso oo kaliya go'aanada waafaqsan dastuurku wuxuu caddeynayaa in aanay waxba ka jirin warqadda sharci darrada ah ee ka soo baxday madaxweynaha loona aanan loo hoggaansamayn haba yaraatee ba carqaladaynta doorashooyinka iyo siyaasadeynta nabadgelyada iyo dhaqaalaha dowladda kow madaxweynaha oo mas-uuliyaddiisu ay ahayd in uu dalka ku hago doorashooyin daahfuran oo dimuqraadi ah ayaa ku guuldareystay inuu fuliyo waajibaadkaas dastuuriga ah taas oo keentay in la gaaro heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 oo ra'iisul wasaaruhu loo igmaday inuu fuliyo heshiiskaas si ay dalka uga dhacdo doorasho heshiis lagu wada yahay labo nasiib darro madaxweynuhu isagoo isticmaalaya qaar ka mid ah hay-adaha amniga iyo xafiiskiisa waxa uu maalmo gudahood bilaabay inuu ku dhaqaaqo falal uu ku fashilinayo doorashada jabiyeyna heshiiskii la gaaray waxyeelaynaya awoodda ra'iisul wasaaraha isla markaana uu abuuray khilaaf baahsan taasoo ugu dambeyn uu madaxweynuhu qaaday isku daygii dhiiggu ku daatay oo muddo kororsiga ahaa kaasoo weli aanu ka tanaasulin taladeedii madaxweynuhu wuxuu bilihii lasoo dhaafay qaadayay tallaabooyin uu ku carqaladaynayo awoodaha dastuuriga ah ee uu baarlamaanka hortiisa dib ugu celiyay ra'iisul wasaaraha ee hoggaaminta amniga iyo doorashooyinka dalka waxa uu sidaas oo kale isku dayay burinta heshiiskii 27-kii May 2021 ee lagu soo afjaray qalalaasihii ka dhashay go'aankii muddo kororsiga ahaa ee madaxweynaha 12-kii Abriil 2021 uu sameeyey afar si la mid ah xasaradihii la abuuray uu abuuray madaxweynuhu 25-kii bishii Abriil ee keenay kala jabkii ciidanka qaranka iyo barakacii dadweynaha Muqdisho warqadda sharci darrada ah ee uu soo saaray madaxweynuhu waxay daliil u tahay in aanu weli ka tanaasulin damciisi ahaa inuu dalka ku soo celiyo colaad sokeeya ama si aan sharciga waafaqsanayn uu ku sii joogo xafiiska dalka ugu sarreeya lix dardargelinta howlaha hay-adaha dowladda iyo doorashooyinka si waafaqsan qodobada 99aad iyo 100aad iyo 103aad ee dastuurka ra'iisul wasaaruhu waxa uu farayaa dhammaan hay-adaha dowladdu in ay si caadi ah u gutaan waajibaadkooda shaqo ee u adeegista shacabka Soomaaliyeed iyo ilaalinta danaha qaranka labo si waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 iyo kii 27-kii May 2021 iyo 22-kii Agoosto 2021 ee uu gaaray golaha wadatashiga qaranka ra'iisul wasaaruhu waxa uu farayaa dhammaan hay-adaha iyo guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed in ay dardargeliyaan dhammaystirka doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka iyaga oo ilaalinaya jadwalka guud ee doorashooyinka dalka saddex ra'iisul wasaaruhu waxa uu ku boorinayaa madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya inay fududeeyaan
oo u fududeeyaan guddiyada doorashooyinka gudashada waajibaadkooda shaqo si loo dhammaystiro doorashooyinka dalka. Afar, si waafaqsan qodobka 127 faqradiisa ba si ama ca iyo e ee dastuurka qaranka Soomaaliyeed, ra-iisul wasaaruhu waxa uu farayaa taliyayaasha ciidamada qalabka sida in aanay ku milmin arrimaha siyaasadda, dhowraan talinta sharciga iyo hay-adaha dimuqraadiga ah iyo ilaalinta dastuurka, isla markaana ay sii wataan waajibaadka ka saaran ilaalinta nabadgelyada muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo xasiloonida guud ee qaranka. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu qaybaha kala duwan ee ciidamada qaranka uu ku bogaadinayaa sida geesinimada iyo nafhurnimada leh ee ay ugu adeegayaan dalkooda, wuxuuna u xaqiijinayaa in xukuumaddu ay ka go'an tahay joogteynta xuquuqda ciidamada iyo qaadista tallaabo kasta oo garab istaag u ah geesiyaasha u taagan difaaca dalka iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Lix, ra-iisul wasaaruhu waxa uu hoosta ka xariiqayaa in aan la aqbali karin in miisaaniyadda qaybo ka mid ah hay-adaha dowladda loo isticmaalo si ka baxsan nidaamka hufnaanta maaliyadda dalka, waana in hay-adaha maaliyaddu ay ku taagnaanta iyo ugaansanaanta wareegtadii uu ra-iisul wasaaruhu soo saaray 9-kii bishan oo ku salaysnayd isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta. Baq kow, sida uu qabo qodobka 3-aad ee dastuurka ku meelgaarka, ra-iisul wasaaruhu waxa uu xusuusinayaa madaxweynaha inuu ilaaliyo mabaadi'daas aasaasiga ah ee kala soconaanta awoodaha hay-adaha dowladda, joojiyana faragelinta uu ku hayo xukuumadda iyo garsoorka oo tusaale ay u tahay sida uu isugu dayayo inuu hor istaago kiiskii cadaalad u helidda Ikraam Tahliil Faarax. Labo, ra-iisul wasaaraha isagoo ilaalinaya danta guud iyo qaranka iyo nidaamka dowladnimada, waxaan ugu naseexaynayaa madaxweynaha inuu joojiyo ku xadgudubka dastuurka qaranka, jabinta heshiisyada doorashooyinka, carqaladaynta howlaha xukuumadda, abuurista xasilloon darada iyo isku dayga sadbuursiga doorashooyinka oo ay tahay in ay u sinaadaan dhammaan murashaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha. Saddex, ra-iisul wasaaruhu waxa uu ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed inay muujiyaan deganaansho, is-ilaaliyaana nabadgelyada, kuna garab istaagaan xukuumadda inay dhammaystirto howlaha doorashooyinka dalka oo hadda waddada keliya ee u furan ee lagaga baaqsan karo in dib loo noqdo. Afar, ra-iisul wasaaraha isagoo u mahadcelinaya doorkooda waxa ugu baaqayaa beesha caalamka inay gacan ku siiyaan xukuumadda dhammaystirka doorashooyinka iyo ka hortagga iskuday kasta oo lagu carqaladaynayo doorashooyinka, wuxuuna si gaara u xusuusinayaa in ilgaara lagu hayo shaqsiyaadka ku howlan fashilinta doorashooyinka iyo abuurista xasilooni darada siyaasadeed iyo mid amni. Ugu dambeyntii, ballanqaad. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay u ballanqaadaysaa shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka iyo in ay xoogga saarayso dhammaystirka doorashooyinka, ilaalinta nabadgelyada, iyo dhowrista nidaamka dowladnimada si hoggaanka dalka loogu kala wareego si nabadgelyo ah. Wabillaahi towfiiq.